Asibadani oo habeenimadii xalay ahaa ka dhacday Hotel Mansour ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu dhaafray buuga mahadooyinka mujaahidiinta ee sanam iyo waayihii mujaahid Maxamed Cilmi Galaad waxana buugaasi mahadooyinka soo ururiyay qoraa Cali Cabdi Cuumi waxaanu ka warbixiyay buugani iyo ujeedadiisa buugu ka kooban yahay 180 buug iyo 780 kuma fila dhacdooyinkii xiisaha badnaa iyo waayareenimadii uu goobjooga u ahaa Mujaahid Maxamed Cilmi laakiin waxay noqotay intuu yidhi malaha intana waxay tahay qaan aad iska reebaysay Maxamed Cilmi hadday noqotay tiisi halkaas uu dhacdadii ugu soo haray shacabka Soomaaliyeed dhalinyarada Soomaaliyeed waxay idinka rajaynayaan mujaahidiintiina fadhigaa in buugga saaxiibkiinii halkanku uu qoray kaasoo kale aad nooga tagtaan meel wax aad gelisaan waayo aragnimadiinii waayihii aad soo marteen iyo dhacdooyinkii aad la kulanteen iyo halkankii meel aad gelisaan waxa iyaguna halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Soomaalina Cabdiraxmaan aw Cali Faarax wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Yuro Abiib iyo Suudaase Beyse waxaana hadaladoodii ka mid ah taariikhaha waa la qoraa innaga waxaanu waa oral society waa hadal rag badan waxyaabaha ku qoran buuggan iminka rag badan oo intaa in leeg ku biiri karaa jira waxa loo baahan yahay taariikhdu way badan tahay buugga kaliya kuma dhamma in la qoro oo laga sheekeeyo wixii dhacay oo jiilalkay naga dambeeyaa ay gartaan dalkan wixii loo soo maray waxa weeyaan taariikhda maanta buuggan uu Mujaahidka Maxamed Cilmi Galaad sabatarow ka diyaariyey ururkii asnaam gaar ahaan uu ku cusaayo guutadii Seyid Cumar annagoo aad iyo aad u soo dhoweynaynaa ka xukumad ahaana waan soo dhoweynaynaa anigoo ka tirsan mujaahidiintii dab xigeenka ee dagaalkana waan soo dhoweynayaa buuggan waxaa lagu soo galay halgadii kuu madax dhiig rag kuugu jooga qolal kuna qof kuugu jooga hantii naf iyo maal buu waayay waxa naf iyo maal buu waayay loo halgamayna waxa ahayd quruxda caawa ayna halkaas ku hor fadhido ee caawa ay noo siraadan tahay Soomaaliland ee halkaas rag iyo dumar bal iska soo horjeeda wixii loo halgamayay waxa weeye Maxamed Cilmi Galaad oo buuggan laga qoray ayaa waxa uu ku taliyay in waayihii asnaam iyo mujaahidiintii asnaamba wax laga qoro mujaahid Maxamed Cilmi Galaad oo ka hadlaya ayaa waxa uu wariyay waxaan waxaanu ka sheegay ka sheegi karno ee degu weyn ka mid yahay Cabdina Cali Barre ka mid yahay Umar Xoog ka mid yahay taariikhda ay soo mareen oo dagaalka ilaahay dabayaaqadii iska joogeen inay qoraan oo dadka taariikh uga tagaan ayaan jecelahay intaas maan ku adkeynayaa hadalka horaan loo yimi wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh mujaahidiin wasiiro iyo marti sharaf kale oo ka soo qayb gashay munaasabadaasi ayaa ka hadlay waxaana ay ugu mahadceliyeen kuna bogaadiyeen Cali Cabdi Cuumi oo ah ninka qoray buuggani hadhooyinkii sanam iyo waayihii mujaahid Maxamed Cilmi Galaad Xamse Jaamac Xuseen Awowo Star TV Hargeysa